فلي يمرت شرفتك عليه وشرفنا وانا نغلا قيب قشان حفله دارينته كليه دليل السركال كليه دليل السركال حقين مناسبه دارينته واحد العدد وحين بارسن دارين داعين ماله يو شروع دو وادي ايو اسكري قصه وقدر سن عيلة قغلب قصيدة سوماليات انتو وقدر واجب كيسا وعربنا اينا نورتينو كموجينو سيدان وودا قنام دون دارتا عن دارنا اينا مانتا فاسو عن مرنبك بحدوين انتقدي من عمر اينا وانكور غبنا مسيولة دي حمبارسن تاي دارتا هذينو نعرضا اذا كلية دعيدا كا هدف كينو هو الوحي ويا هاي انا اينا نقول لكو وغالنا كالسوني دا دكينا أنا وأخوة عيني مبادي ذا ودنكا شرفتا واجواتك يدا عيني مدا وعن دون إنا إنا المركة لكم موجين حفلة دان دارين تا إنا النفط إنا أوري دون ودنكا سفر حبل معلومات إنا لغو براي كل يدا مهم كا وهو إنا نغن دونا هقا إنتا أكو قد جرنا واجواتك إنا تاريخ إنا وين يغن كينا حوغل وها إنا نغن دونا تاغيرا أبوي حكمة يسينس كنا وها إنا نغن دونا if you are out of here. Chok chok. Sara. Kitab gara gasar. Ah tanna waxa dhaarin ee. Ya ilaahi. Ina andaadu noqdo. Dalka. Dadka. Dhammaan xeerarka xogta dalka Soomaaliyeed iyo xeerarka kale ee dalka u dejisan inaan u fuliyo amarada madaxda ha ka shalaan inaan heegan iyo gaashaan inaan ku dhaqmo sharaf dhiiranaan iyo edeb waqti nabadeed iyo waqti alaab inaan waxba ula kala harin dadaal iyo karti sidaan uga dheeri lahaa baylaha iyo dayaca hubka qalabka iyo alaabooyinka kale soomaali waa kuma waqtiyada socdaalka ayaa maan silsiladda xilliyada balsuure soo jireen haddaad tahay sadarada dib ugu noqo soomaali waa kuma sinnaanta la madaxay sa ku neef lama ogoli inuu ina sarreyn karo anna garasho sagordaan sooryo ruux uguma dhigo soomaali baa ahay inkastoon saboolahay haddana waan sariigtaa saaxiibada ma horsado saaxiibnimaan nahay adowgayga lama simo soomaali baa ahay nabadaan u sahanshaa alaadaan ka sararaa soo ma jeesto goobaha ninka nabarka soo sida gacantiisa kama sugo soomaali baa ahay nin isigay ma nabadgalo nin isugay maba jiro libta weli ma sii dayn gardarada ma saacido nin caqli cidna lama simo soomaali baa ahay dhikaantaydu soli karin uma yeedho suu rabo sida dunida qaarkeed sadullaynta ma ogoli ninna kabaca uma sido soomaali baa ahay ninka iga sodroono sintaada magaca leh ogowka ama sugaayee hana oranse sababado daraan seexda maliyiyo soomaali baa ahay ninna madaxa salaaxiyo kama yeelo seetada sasaba ma qaayibo sirta waxaan idhaahdaa saabaan biyaha celin soomaali baa ahay dabeeshaan la socotahay salfudeedu ma kaco waabaysunaan ahay marna samowadaan ahay samir baanaa gogtaa soomaali baa ahay saan la kala jaraan ahay sumadii ay ku wada taal rag baa berisaan yaday anoo xoolo soofsada xilmidnimaanaa sida soomaali baa ahay taliya waan soo gabagabeeyey
xaaliyadnimada waxaa soo gudbaynaa tooskii madasa iyo wada jirka waxaa soo gudbaynaa jechroon الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وزيرك وزارة قاشان لقى وقايب سنها أما سفيرك تركيا سراكيشا سرسرة هقامة حوق الدلك الصوماليات أول وذينا تركيا وحاند يكون سلام هيا magacayga iyo magaca taliyaha xooga oo runtii u jeclaa maanta halkan inuu yimaado laakiin ay u suuroob weeyday hawlo awgeed waxaan idin leeyahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat salaam kadib farxad bay noo wada tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan ama koorsadan ama difcadan afraad iyo shanaad ee saraakiisha iyo leyli saraakiisha lagu dhaarinayay waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo ciidamada ka soo baxay waddanka turkiga ama dugsigan ee ku biiray xoogga dalka soomaaliyeed watana magaca gorgor inay ku siyaadiyeen ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed tababar geesinimo dhiifoonaan taxadar adowgana u muujiyeen argagax iyo cabsi aada u fara badan runtii waxay yihiin ciidamo tababaran hantay dalkii oo dhan farxad bay ummadda soomaaliyeed u tahay markay arkaan ciidan gorgor ah ama ciidan ku soo tababartay waddanka turkiga ciidamada maanta qalabka sida ee aan ku dhaaranno ciidanka koowaad ee aan ku dhaaranno waa ciidamadii aada noo tababarteen aad baan idinkaga mahadcelinaynaa taariikhda waddanka turkiga iyo soomaaliya waa taariikh aada u fog waxaan hayaa gabayo suugaaneed oo 200 oo sano ka hor lagu muujinayay taariikhda iyo xiriirka ka dhexeeya waddanka turkiga iyo ummadda soomaaliyeed aad baan ugu faraxsannahay xiriirka iyo walaaltinimada aan kala harka lahayn ee aad siisaan guud ahaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa haddii ilaahay yidhaahdo inaannu idinka baranno tacliinta waxbarashada dishabiliinka iyo kala dambaynta aadna barteen inaannu idinka baranno loona gudbiyo ciidamada intooda kaleeto ciidanka tababarka maanta qaadanaya ee la dhaariyey waxaa ugu filan dhaartii ay dhaarteen sida ay u qodobaysnayd hadday u fuliyaan ayadaa cashar ugu filan kelmadda ama oraahda la yidhaahdo dhididka kaa baxa xilliga nabadda wuxuu yareeyaa dhiigga kaa baxa xilliga dagaalka kelmaddaasi waa kelmad xambaarsan inaad tababarka aad qaadanaysaan sida uu yahay aad u qaadataan si aad u yaraysaan xilliga dagaalka dhiiggiinna isla markaasna aad cadowga ugu geysataan dharbaaxo uu ka naxo meel walba oo soomaaliya joogto markay arkaan calanka turkiga iyo ciidamada turkigu soo tababareen waa loo istaagahayaa waana guul
meel walba uga soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay una soo dhaweynhayaa tababarkan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu tababarkanu noqdo tababar dhammaystiran oo laga gaaro guulihii loogu talagalay. Waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo xiriirka dhinaca iyaga ka ciidan ahaan inaan xoojino, in aan tababarka aadna siisaan iyo qalabka aan haysanno oo aadna siisaan intaba aan xafidno haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan idinkugu mahadcelinahayaa. Ciidanka waxaan u rajaynahayaa guul meel uu joogaba. Shuhaadadii dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ubadkii ay ka tageen iyo eheladii iyo qaraabadana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, dhammaantayana Allah naga siiyo ummadda Soomaaliyeed. Inta noolna waxaan rajaynaynaa taargetka iyo waajibka aanu leenahay oo ah Soomaaliya oo nabada oo xora inaad fulisaan. Soomaaliya oo nabada waa geeska Afrika oo nabada. Soomaaliya oo nabadana waa adduunka oo nabada. Nabadduna waad ogtihiin waa shay qaali ah. Inaad tababarka aad qaadateen aad dalka ku xoraysaan, cadowga ka xoraysaan haddii Ilaahay yidhaahdo, ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, ummadda iyo caruurta Soomaaliyeedna si nabada ay wax ku bartaan kuna noolaadaan. Mar labaad baan u mahadcelinahayaa wasiirka gaashaandhigga iyo safiirka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xafladdan xafladdeeda kaleeto inuu isugu kaayo keeno annaga oo nabad qabna. Waxaa naga go'an ciidamada Turkiga ku soo tababarta iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan inaanu naftayada u hurro, dhiigayaga u hurro difaaca dalkayaga. Soomaaliya iyo Turkiga ha noolaato! Soomaaliya iyo Turkiga ha noolaadeen!